dabadeyal kani waa boqor guur madow oo in ka badan 2 sano ka maqnaa wadanka wuxuuna oga qararay Muusa Biixi Cabdi wuxuuna saldhigiisa u ahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia kontrakti ama saxiix ay kala galeen asaga iyo Muuse iyo Beeshiisa ayuu magaalada dib ugu soo noqday waxaana la rabaa in uu noqdo ninka gacanta midig ama doorashada kicinaya ee abaabulaya maadaama ay tahay Beeshiisu بل أد أفر بضن موسانا أو كدونا هيو عددك أغفر بضن إنو هالكا كهلو وحال الله صحيح داي كونتراكتي هدي آد باش هذا إيو عبك خوضبا أنيقا أد إيقو سو وريجي كرتو عرور تادا إيو قوري قادي واد إمان كرتا بقربور بدونا سيداس أيو كو إمادي وحال إسبر بردك كو سماين إناح صدحنين أو صدح بيلوت كالا رشاي باشا إساق أو كالا رشاي بقربور بدو غارهان باشا هبر جعلو ونو أغا عرري ودنكا Muusa Biixi Cabdi sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Ugaas Cabdi Rashiid Ugaas Roble oo ka dhashay beesha Samaroon asagana dalka oga qararay Muusa Biixi Cabdi xilli habeena oo madawna asaga oo kabala aana ka baxay magaalada Boorem wuxuuna xabsi guri uu ku yahay magaalada Addis Ababa sidoo kale waxaa jira ninka lagu magacaabo Garad Jaamac Garad Cali wuxuu dhashay beesha Dulbahante sidoo kale wuxuu wadanka oga qararay kooxda SLM ee xukunka haysatay wuxuuna ka maqnaa in ka badan gurigiisa 15 sano kaas oo wareegisanayay wadamo kale gudisan oo caalamka kamid ah uu ku noolaa Mareykanka ba ha u badnaade saddexaanin qaabka laba kamid ah ay dalka ku soo galeen iyo mid kamid ah oo hadaba duurka ku maqan ayaa falqayn kooban ku sameyn doona rabigu hadoo idmo muqaalka shargara daawade hagaag ee boqorbuur madow maanta ayaa si rasmi ah loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa waxana soo dhaweeyay dhaqamada odayaasha iyo waliba qayb ka mid ah madaxda hadda xilalka haya iyo kuwa hore oo mar hore hayayba hagaag wuxuu kontrakti uu la galay Muusa Biixi Cabdi markuu in ka badan 2 sano iyo waliba bad in ka badan markuu xabsi guri uu ku ahaa halkaasna uu ka soo hadli jiray magaalada Addis Ababa halkaas oo caana la'aantu ay ku dishay waa nin geel ahaan jiray oo caanaha ku soo koray daafiga iyo qushuro waa Itoobiyaankana halka uu ku cunayay reerkiisii asagana ay kala noqdeen kuwa kala guray oo kala tagay oo waqtiya dheer iskugu dambeysay ugu dambayn waxaa kontraktii lala galay boqorbuur madow oo ka dhashay beesha Habar Jeclo oo aan ognahay in ay tahay Beelandeera Muusana uu ka rabo codka ugu fara badan in uu halkaas uga soo hoydo hadiyadan waxaa loo sheegay boqorbuur madow haddii codka ugu badan ee reerkaada adii soo gacan gelinayso caruurtaadi iyo ehelkaada waad u imaan kartaa taas oo laga saxiixay daraadeed ayuu maanta ku soo gaaray magaalada Hargeysa halkaas ayaana lagu soo dhaweeyay hagaag aan u gudubno ninka lagu magacaabo Garad Jaamac Garad Cali wuxuu ka dhashay beesha Daarood gaar ahaan beesha Harti gaar ahaan beesha Dulbahante wuxuu in ka badan 15 sano uga haajiray kaliyi taliskii kooxdaha ee xukumi jiray dhulkii la isku dhajiray Somaliland imanka lagu magacaabi jiray kooxdi SLM asaga oo ismaandhaaf ee ku dhacday 2007 ayuu dalka uga haajiray wuxuuna ku maqnaa qurbaha kore halkaas oo noloshiisa maalin nolol maalmeedkiisa uu ka watay hagaag ugu dambayntii Garad Jaamac waxaa jira sababo fara badan oo uu ku soo galay magaalada Laascaano wuxuu ka dhashay beesha Dulbahante codadka loo yaqaano ama uu ku soo caanbaxay waxaa ka mid ah gala dagaalka wax yar ila fiis walaaladii lagu laray halka ee amarka sugaya waa furay dagaalka gala oo ilaahay dugri dadkii la difaaca oo dhiiggii la difaaca oo caarkii la difaacda oo magaaladii la difaacda oo ilaahay aduun ku roon yahay waxa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadii laydinku ku dhex imaadeen maalinkaas waxay ahayd maalin barakaysan waa maalinkii maalmo ka hor shacabku ay iskood markay kululaadeen ay u kaceen ayna bilaabeen dhagax tuurka gudaha magaalada Laascaano markii lagu dilay halkaas Hadraawi wax dilayna la garan waayay
dadku waxay tirsanayeen eqooyin hore oo aad u fara badan kuwaas oo ay ku tabahayeen in wiilal cadcad oo ayaga lahayb ah inay halka SL mar hore ay ku cuntay in ka badan 120 wiil oo u dhashay beesha dulbahante ayaa si bareed ah oo galdarro ah loogu dilay gudaha magaalada Laascaano markii wax la iska wareysayna way beeniyeen kooxdii xilligaas xilka ku fadhiday intaa wixii ka dambeeyay maalin waxaa kacday duufaan colaadeed taas oo shacabku ay dhagax tuur aad u fara badan ay sameeyeen ugu dambeyntiina garad jaamac garad cali ayaa asagoo guuto wata ciidana oo istaafkiisa ah magaalada xilli galab ah soo galay ugu dambeyntiina waxaa bilowday shirkii u dhexeeyey garaadada SSC halkaasoo lagu gorfeynayay sidii looga hortagi lahaa xaaladaha ku soo cusboonaaday gaar ahaan gobolka Sool iyo caasimadda magaalada Laascaano intaa wixii ka dambeeyay wuxuu garad jaamac hal mar iska soo saaray gala dagaalka kelmaddaas oo soo caan baxday dadka Soomaaliyeedna u noqotay hadal hayn intaa wixii ka dambeeyay waxaa kacay duufaan aad u xoog badan taas oo ay kiciyeen dhalinyarada markaas asagu uu ahaa adeer ama awow ama abti ee hayb ahaan uu ka soo jeeday dagaal xoogan ayaa halkaa ka bilowday dagaalkaasoo socday in ka badan 9 bilood subax jimca ah 2023 iyo 3-dii ayay weerar xoogan waxay ku qaadeen gooja cadde halkaas oo cagta ay ku mariyeen ciidamadii magaalada Duqeyn hayay ama dhibaatada faraha badan u geysanay garad jaamac beesha uu ka soo jeedo waxay noqotay beesha ugu geesisoon belayowa Soomaaliyeed ama haddii la dhaho taariikh ahaan beesha taariikh ahaan ugu fiican geeska Afrika gaar ahaan dhinaca Soomaalida waana beeshii aan ognahay inay Ingiriiska dagaal la galeen koofina sajuuda ay mar horeba ka toogteen laguma tuhmaynin wax la dhaho fulaynimo balse maamulka ay ka mid kahayna SLM ay hoos joogeen ayay xishmeynayeen garad jaamac oo ahaa garadka guud ee beelaha SSC gaar ahaan beesha dulbahante oo uu ka soo jeedo amarkii uu siiyey wixii ka dambeeyey cagta ayay mariyeen keligii taliskii SLM ee dhibaatada u geynayay ee ku sugnaa duleedka iyo gudaha magaalada Laascaano wuxuuna ku ciilbaxay wiilal uu u yahay abti iyo are adeer uu yahay labadaba wuxuuna ku soo galay sidaas magaaladii Laascaano kuna sii joogay wuxuuna hadda ka qalab nacsan hayaa sidii qaalin qooqan oo marqooq oo geel lagu diray gudaha deegaankiisii caruurtiisii oo abtiga u ahaa kuwa aabbaha u ahaa iyo kuwa adeerka u ahaa ayuu madaxa u taaban hayaa halkaas oo garaadka maamuus iyo magac weyn uu ku leeyahay qasriyo waaweyna ay tulkii oga dhiseen hagaag garaad jaamac sidaas ayuu ku soo galay oo wuxuu ku ciilbaxay wiilasha adeerka uu u yahay oo naftooda iyo dhiigoodaba u huray oo in ka badan 1,200 wiil halka ay kaga dhimatay maantana wuxuu ku fadhiyaa guulo uu ku faani karo una kula doodi karo garaadada isaga ficiya ama kuwa kale ee Soomaaliyeed hagaag aanu soo noqono dhinaca iyo beesha Samaroon Samaroon waxay degaan gobolka Awdal tira ahaan beesha dulbahante waxba kama yaro balse taya ahaan ayay aad u hooseeyaan waa rag dhinaca xabadda aad ugu nugul oo aan isku dhigayn garaadka ayaga ka dhashay ee suldaanka guud ahaa suldaan Cabdirashiid suldaan Hoble ee ninkaas wuxuu gabi ahaanba ka huleelay deegaanadiisii iyo gurigiisii uu ku dhaqanaa oo ku yaalay magaalada Booramo xilli habeena oo madow waxaana lagu qaaday gaadhi yar oo burbukis ah ama saksiid ku aadhadaba wuxuuna ka gudbay xuduudka Togwa Jaale wuxuuna maray magaalada Jigjiga fadhigiisu hadda waxa weeye magaalada Addis Ababa halkaas uu ciil iyo cadho uu u joogo reetulkiina kama unsi helin garab iyo gaashaan ay dhiiggooda ugu farxashaan kuna keenaan magaalada kooxda hadda uu Muuse madaxda ka yahay ee xilka ku fadhida ayaa ah koox aad u tacadiya badan oo u dhib badan waxayna hadda mar kale ay dhibaato u geysteen Maxamed Abiib oo geeri iyo nolol midna aan lagu haynin oo asagana la qafaashay garaadkiina Addis Ababa
ayuu joogaa oo wax tala iyo tusaale ma leh. intaas ayaan ku soo qaadanaynay oo isbarbardhig aan ku sameynaynay saddexda garaad ama saddexda boqor ee nin walbaba reerkiisii mid uu ku ciilbaxay dhiiggoodii, geesinimadoodina calanka uu gacanta ugu qabsay midig ee buluga ee Soomaaliyeed loona diiday in ka badan 30 sano inay dadku qaataan. ninkaasi waa garaad jaamac garaad cali, wuxuuna ka soo jeedaa beesha dhulbahante oo gebi ahaanba lagu yaqaano taariikh nololeedkeeda markii dib loo raaco beelaha Soomaaliyeed, beelaha ugu taariikh dheer oo ugu geesanayn oo ugu geesisoonayn, waana beeshii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee gaal caddaan ah xabad kala hortagto, waana beeshii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee deegaan ay degan tahay ama Afrika baan dhahne diyaarad lagu duqeeyey. haddii aad rabto magaca meesha la duqeeyey inaan kuu sheegana waa xaweeye degmada Talex, xilligaas oo daraawiish ay ahaayeen sayidka uu hogaaminayay, walow sayidku uunsa ahayn nin ka soo jeeda dhulbahante balse abti ayay u ahaayeen. xagga haddii la fiiriyo awowana waxay ka wada yihiin beesha Daarood, gaar ahaan Kabloolax ayay isku yihiin oo hayb xaggaasi ka wadaagan, xagga kalena ayaga ayaa dhalay. waa beeshaas beeshii ugu horreysay ee diyaaradna lagu duqayo gaal la dagaalamo, marka aad ayay taariikhdoodu u fog tahay sida Soomaalidu ku yaqaaniyo kuwan aqooninba. magacoodaba hadda haddii aad rabto inaan ku baro waxaa la dhahaa beesha dhulbahante oo ka kooban beelawyo yaryar ah oo ka hoos baxay dhulbahante oo aad u fara badan. hagaag boqor buur madow wuxuu ka soo jeedaa beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, waana beel aan ka yarayn beesha dhulbahante, balse way keeni waayeen boqor buur madow si geesinimo leh inuu magaalada ku soo galo. ugu dambayntiina Muuse ayaa kontrakti ka saxiixday inuu si nabadgeliya uu ku soo galo aana dhibaato loo geysanayn codka reerkiisana sanduuqa Muuse hadhow lagu shubi doono. sidaas ayuu magaalada ku soo galay. ninka kala imaaday Suldaan Cabdirashiid waa ninka ka dhashay Samaroon, haddaba daafiga ayuu ku cunahayaa magaalada Adisabu, mana laho tol iyo ilmo adeer uu isku hallayn karo oo ku imaan karo magaaladii oo hadhow garab siinhay. haddii kolay uu isa soo biimeeyo xilli madow ayay wiilal yaryara oo Muuse adeer u yahay guriga kala bixi doonaan ayaga oo dhurbaaxa dhammaanada kala dhicaya, qaar ka dambana haraati kala dhaxaya, madaxana qoriga shubkiisa kala dhicahaya. wax iswaraysanna ma jiro, marka naftiisa inuu badbaadiyo oo Itoobiya isku joogana dan bay u tahay. isbarbardhig ayaan ku sameynaynay saddexda qabiil.